waa tahay samda ay axdi dhowristeenii oo daawadayaasha uga tageen oo erayadu iska lahaa mowlid urgin laxankan caamir saki muusigadana cabdiqaadir saanu uu garacay inta aynu ku kulmi doono inagoo isku duuban bahdii barnaamijka fanka iyo suugaanta oo aan ugu horeeyo anigoo xamdi cabdullaahi xuseen iyo toddobaadka dambe oo barnaamij kale oo xiiso badan waxaan idinkaga tageenaa hees istaag ah oo aada ugu luuqeynayso ee samda swid oo barnaamijka marti igu eed aadan kaaga mahadcelina sida quruxda badan aa barnaamijka qayb uga qaadatay Shut the low up.